smillahi raxmaaniraxiim kulanti wacana wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhowaataan wararka uu xilligan idiin hayo somaali life mediya qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah maxaa keenay dibudhaca ku yimid doorashada madaxweynaha soomaaliya xilli xukuumadda soomaaliya ay ka hadashay sababta waad daawan doontaan xogta ka dambaysa in dibudhacuu ku yimaado doorashada madaxweynaha soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis lafta gareen او قاضي تلابا لحرير تدد كاي سو مسافر سي سو مالي لان هدبا تلابا دا سي محاي تاي حوق ايان ايدي كاقا حينا غلا ها ميدا وغا مشارحين تاو دلب حاساسي او ديري حكومة دا سو مالي لان دلب كاسي محو يهي مسي مكسو حكومة دا لان غعان هوب علوس و لو ودي اهل سونا عيدا مدى دولد دا او وير علوس كو قاضي مال كامي دا كما كاما غالا دا مقدشي يسيني عبدالله يسكد دفاعي سيداو كلا وركينا واحد كو داوان khilaafka xooggan ee soo kala dhex galay yuusuf dabageed iyo cali cosob leh xogo ayaa bannaanka yimi haddaba khilaafkaasi maxaa ka dambeeya waa daawan doontaan qodobadaas ayaad warkeenna ku daawan doontaanee fadlan haddaad nugu cusub tahay jannaalka sabskraib saar oo wa la sii wadaaga asxaabtaada sidoo kalena beijkeenna falowgaree -ka nbilnqbaaddhn oo intaasi ka faafaaadoorashada madaxweynaha soomaaliya oo lagu waday inay dhacdo tobanka oktoobar ayaa dibudhacu ku imaan doonaa taasoo laga yaabay inay sii xoojiso kala qaybsanaanta siyaasiyiinta dalka qof walba waxa uu arkaa inuu dibudhacu ku imaan doono doorashada madaxweynaha soomaaliya afhayeenka xukuumadda soomaaliya maxamed ibraahim macalimow ayaa sidaasi sheegay afhayeenka xukuumadda soomaaliya ayaa waxauu ku sababeeyey dibudhaca qabsoomidda doorashada madaxweynaha soomaaliya dhammaystir la'aanta doorashooyinka aqalka sare ee la rabay in ay soo gebagaboobaan bishii julaay ee lasoo dhaafay doorashada aqalka hoose ee baarlamanka soomaaliya oo weli aan bilaaban ayaa qorshuhu a in la qabto ugu dambayn tobankii bishii setembar ee lasoo dhaafay madaxweynaha mudexleedkiisu dhammaaday maxamed cabdulaahi farmaajo iyo ra-iisul wasaar rooble oo wada shaqayntoodu ay muhiim u ahayd geeddi socodka doorashada ayaa khilaaf xoogan uu ka dhexeeyaa khilaafkaas oo ka dhashay kiiska igraan taaliila faarax ra-iisul wasaar robla ayaa lagu wadaa inuu mar kale maalmaha soo socda isugu yeero madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka si mar kale heshiis siyaasadeed looga gaaro wax kabeddelka jadwalka doorashada beesha caalamka oo dhankooda aada uga walaacsan dib udhaca doorashada ayagoo ka digay inay arrintaasi horseedayso qalalaasa siyaasadeed oo wuxu dhimi kara xasiloonida iyo soo kabashada dalka ayaa sheegay in loo baahan yahay in dalka ay xilligani ka bilaabato doorashada madaxweynaha iyo tan golaha shacabka balse waanwaan arrintaasi ku saabsan weli dalka kama aysan bilaaban doorashada madaxweynaha soomaaliya ayaana lagu wadaa inay xilligeeda ay dib uga dhacdo ra'iisal wasaare maxamed xuseen roble ayaa kale hore waxa uu sheegay in loo baahan yahay in doorashada ay wakhtigeeda ku dhacdo isagoona sidoo kale ballan qaaday in xukuumaddiisu ay xoogga saari doonto sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho hufan oo lagu wada qanacsan yahay islamarkaana ku dhacda wakhtigeeda khilaafka u dhexeeye madaxweyne maxamed cabdulahi farmaajo iyo ra'iisal wasaare roble أيّاً قرارين ماشي و قما يضون الحيل انضلكوا و كتروا من مرحلة كالقورة راح يها سوماري محمد عبدالله يفرماتو ايا وحل الشاي و ان بدن و حقينا وياها بسمي و ساعة كن تدور و شوي انك انا ايا واحد يا الا ان بقورة الشذا و قال لها شعبكي كيف بارلمان كالسوماريا golaha midooda musharaxiinta mucaaradka oo ka hadlay tallaabadii ay somalilan kusoo musaafursay dadka kasoo jeeda koonfurta ee ku dhaqnaa deegaanada maamulkaasi gaar ahaan magaalada laasaanod ee gobolka soola ayaa si kulul uga hadlay arrintaasi qor-aal ka soo baxay midowga musharaxinta ayaa lagu sheegay inay kasoo horjeedaan ayna ka xun yihiin in si qasaba loo soo barakiciyo dad soomaaliyeed oo aan waxba galabsan waxayna tilmaameen in falkaasi uu meelkadhacu ku yahay islaamnimada iyo soomaalinimadaba wuxuu ka soo horjeedaa golahu in faldembiyada dad kooban ay geysteen loo bartilmaamaysado bulsho idil dembiwadareedkana lagu ciqaabo hayb iyo deegaan ay kasoo jeedaan darteed isla markaana ay u arkaan in falkaasi uu meylka dhac ku yahay islaanimada iyo soomaalinimada dimuqraadiyadda iyo xuquuqda insaanka iyo sharciyadda caalamiga ah ayaa lagu yiri warqada kasoo baxday golaha midowda musharaxiinta sidoo kale golaha midowga musharaxiinta mucaaradka ayaa ka dalbaday somalilan inay joojiso tallaabooyinka ka dhankaa dadka shacabka ah gaar ahaan kuwa kasoo jeeda koonfurta soomaaliya golahu isaga oo ka damqanaya u xadgudubka lagula kacay sharafka iyo hantida dadka qasabka lagu soo barakiciyey ayuu ugu baaqayaa madaxda somalilan inay falkaasi ka fiirsadaan degdegna u joojiyaan ayaa lagu yihi qoraalkaasi ka soo baxay golaha midowda musharaxiinta ugu dambayn midowda musharaxiinta ayaa si gaara ugu mahad celiyey mas-uuliyiintii dadka kale ee soomaaliyeeda ee isku xilqaamay ugargaaridda dadkaasi la dhibaateeyey hadalkan ayaa waxauu ku soo aadaya iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay somalilan laascanood ka soo saartay boqolaal dad oo shacab ah oo ka soo jeeda dhinaca koonfurta soomaaliya sababo la xidhiidha ammaanka magaaladaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen dilal qorshaysan intaynaan dadkaasi la soo masaafuriyey ee somaalilan ay soo masaafurisay daawadayaal ka bixinna madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed cabdicasiis xasan maxamed laftagareen ayaa markii ugu horraysay waxaa uu ka hadlay raafka dadka reer koonfur galbeed ee ka bilowday deegaanada somaalilan gaar ahaan magaalada laasxaanood ee gobolka sool madaxweyne laftegareen ayaa ugu horrayntii tallaabadaasi ku tilmaamay mid ka baxsan dhaqanka islaamka iyo midka bini-aadinimada oo aan ku jirin islamarkaana aad u faol xun dadka sida naloo xaqiijiyey sagaashan boqolkiiba waa dad ka soo jeeda koonfur galbeed una tegey meesha si bini'aadnimo leh si ay uga shaqaystaan arrintaasi waa mid aad looga xumaado ficilkii isaga ahaa dadkii lagu beddelay ee dadkaasi loo dhibaateeyey dad aad iyo aad ayaan uga xumnahay waanaan cambaaraynaynaa ayuu yidhi madaxweyne laftagreend mar kale waxa uu sidoo kale ka dalbaday maamulka somaalilan in si sharaf iyo xushumad leh uga saaraan deegaanadooda dadkaasi ayagoo aana ku xadgudbaynin xoolahooda iyo xuquuqdii aas-aasiga ahaa ee ay lahaayeen ilaa ay hadda waxa aan maqlayna in ficiladii guraacnaa ay socdaan oo hooyo yi iyo cunugeeda la kala fogaynayo oo dareenka dadka soomaaliyeed soo jeediyey in aan hal mar isbeddel lagu samaynin qulubta dadka soomaaliyeed lafda garan ayaa sheegay in guddi ka kooban wasiiro uu u saaray arrintaasi kuwaasi oo daraasad ka samayn doona islamarkaana ka shaqayn doono sidii dib u dejin loogu samayn lahaa dadkaasi shacabka ah waxa uu sidoo kale ka codsaday maamulka somaalilan inay jawaab degdega ka bixiyaan dadkaasi muwaadiniinta ahaa haddii lasoo rarayana sifo sharciya loo maro iyadoona hantidooda aan lagu xadgudbin ugudambayntii madaxweynaha koonfur galbeed ayaa si weyn waxa ugu mahad celiyey maamulka puntlan iyo shacabkooda sida ay ugu guurmadeen shacabka sida arxandarrada ah looga soo masaafuriyey magaalada laascaanood ee gobolka sool madaxweynihii hore ee maamulka hirshabeelle cali cabdulaahi cosoble oo khudbad kulul ka jeediyey munaasabadda shan sana guurada kasoo wareegatay aas-aaska dowlad goboleedkaasi ayaa dhaliil xoogan u jeediyey madaxda talada haysa xilligani cali cosobla ayaa waxau sheegay in laba arrin uu ku soo koobayo dhaliilaha badan ee loo jeedinayo hirshabeelle oo ay ka gaabiyeen madaxda hogaanka u hayso oo kale ah sugidda amniga iyo dib u heshiisiinta dadka isku darsaday dowlad goboleedka علي عصب لا يا وحى عدو شاقي إن حالة امني الدرو تي وقدرنا ذا يكشر تدي جانا ذا ما مل كهير شبه اللي يسوق تصاله وسوقاته يسوسع تك جديد كمقدشة يجوهر أو هات هاللاجا وعدي دول ما دي ذا نك الديار ذا ها سبب شراء أمن أوجود وحى وجبت كمرقاتي فري إن علي جود لا وحلقن مدحينه آه isla markaana aha, e u ahaa madaxweyne ku-xigeen mguddoomiyihii horeee baarlamanka iyo wasiiro xildhibaano in ay si joogtaa isaga kala gudbi jireen magaalada muqdisho iyo jowhar iyadoona ammaanku xilligaasi u ahaa mid deggan hirshabeelle ayaa waxay amniga ka joogtaa meel a-aad u hoosaysa isugudubka gaadiidka jowhar iyo muqdisho ayaa so joogsaday sababa ka dhalatay gaabiska hoggaanka markii aan madaxweynaha ahaa maamulka cusub ayuu amniga haatan dhinaca dib u heshiisiinta waxa uu cali guudlaawe iyo debgeeda ku dhaliilay in ay qancin waayeen bulshada hiiraan ee tabashada ka qaba hogaanka hirshabeelle waxaana u dhaar ku maray in aysan dadka diidaynin cali guud laabo balse ay doonayaan in ay la xisaabtamaan cosoble ayaa waxauu si cad u sheegay in uu jowhar u tegey inuu helo kursi aqalka sare ah balse madaxda haatan joogta ay u sheegeen in lagu dhaqayo sidii uu u maamulay labadii kun iyo lix iyo tobankii cali ayaa goobta ka sheegay inuusan diidanayn laakiin loo baahan yahay in xilka madaxweyne ku-xigeen loo raaciyo wixii ka socday ee uula jeedo madaxweyne ku-xigeenka hir shabeelle yuusuf dabageed oo isla munaasabaddaasi ugu jawaabay cali cusuble ayaa waxauu sheegay in markii uu madaxweynaha ahaa u diiday sanatar balse go'aankaasi isaga oo daba taagan uu isna markiisa uga aargutay in aan ka jawaabo eedeymaha aan ku qhasbanahay shalay markii uu madaxweynaha ahaa waxa uu u saxeixay ayaan dhaqangelinaya mar aan weyddiistay kursi sanatar sareah waxa uuu sheegay in uu saami ahaan beelaha aan siinayo anigana waxa aan rabay waddadii u furay ayuu yidri yuusuf dabageed yuusuf dabaged ayaa waxba kamajiraan ah ka dhigay inaysan jirin tabasho reer hiiraan ay ka qabaan maamulka hir shabeelle maadaama uu xilka madaxweyne ku xigeen uu hayo oo wakiilu uga yahay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka hirshabeelle ayaa ku guuldaraystay in ku dhow toban jeer iskuday uu hiiraan ku geynayo cali guudlaawi xuseen oo dhinacyada diidan gaaray in ay dagaal la galaan ciidanka loo diyaariyo soo dhoweynta madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle taasi oo cirka isku sii shareertay markana wararkii ugu dambeeyeyee galmudug haddaynu eegno ciidamada daraawiishta galmudug oo saacadihii lasoo dhaafay ku jiray heegana buuxa ayaa deegaanka galinsoor ee gobolka galgaduuda ka qabtay hub loo waday maleeshiyaadka alsunna ee dhowaan qabsaday magaalada guriceel ee gobolka galgaduuda sida uu sheegay gaashaanle maxamed cabdi cabdulle oo ku sugan deegaanka galinsor waxa uu sheegay in ay gacanta ku dhigeen gaari noociisa lagu sheegay niic oo siday rarsaas fara badan iyo gantaalaha garabka lagu tuuro hubkan ayuu sheegay in uu rumaysan yahay in laga soo dhiibay dhanka dowlad goboleedka puntland ee dariska la'ah galmudoga isla markaana al sunna rabtay inay kula dagaalanto sarkaalka ayaa intaasi waxa uu ku daray inay xireen wadihii gaariga iyo laba ruuxoo la socday hubkana loo gudbin doono magaalada dhuusamareeb ee xaarunta dowlad goboleedka galmudug sarkaalkan ayaa waxa uu intaasi ku daray in hubka uu isugu jiro rasaas noocyada kala duwan ah iyo qoryaha dhashiikaha kuwa sabanka garabka lagu tuuraa qoriga soomaalidu u taqaano dabajeex iyo qoryo kale oo cusub oo hadda baaritaan lagu wado halka laga soo dhiibay arrintan ayaa waxay imaanaysaa iyadoo gobolka galgaduud ay ka, ka socdaan abaabul ciidan oo ammaanka ah oo galmudug ay ku weerarayaan magaalada guriceyle gobolka galguduud ee bartamaha soomaaliya halkaasoo xilligan ay ku sugan yihiin alsunna dagaalka ka dhanka alusunna ayaa waxaa ku midaysan mucaaradka muxaafadka iyo maamulada kale ee dalka maadaama kooxda loo arko inay khatar ku tahay ammaanka deegaanada maamulka galmudug iyo guud ahaan soomaaliya guud ahaanna daawadyaal warkii aad xilligan kala socoteen halkan na, waa naga intaa tan iyo kulanti dambe nabadgelyo